casharkan waxaan ku baranaynaa network concept. Haddaan su'aasha ka jawaabno marka, waa maxay network? Network waa dhowr kombiyuutarro ama dhowr system oo isku tagay oo markaas wadaagaya service oo networkaasu leeyahay. Haddaan aniga adigu marka hadirtaan diagramkan aan isla fiirino, sidaa u jeedid waxaa meeshan ku yaalla baa waxay tahay waa switch. Switchkaasu markaa wax alla wixii device oo dhan oo networka uu leeyahay ayaa ku xirmaya, sida kombiyuutarka, sida printerka, sida serverka oo kale. Marka hadirtan user halkan fadhiyo kale, haddii uu rabo kasoo qaado kale inuu wax printer garaysto, wuxuu sameynayaa maadaama ay same switch ay ku xiran yihiin inuu direct uu soo printer garaysto. Haddii uu rabo kasoo qaado kale file ku jira serverka oo kale oo documenti, hadduu rabo userkaasu, wuxuu sameynayaa inuu serverka toos u aado oo sidaas u isticmaalo. Marka network oo dhan baa waxay tahay laba kombiyuutar wixii ka badan oo markaas wadaagaya service oo network uu leeyahay. Waxaa jira marka terms oo maqlaysid iyo kelmado soo laalaaba doona, sida server iyo sida work station iyo host. Serverku waa network central location oo lagu shubayo wax alla wixii data oo dhan. Marka hadirtan qofka halkan fadhiyo kombiyuutarkan, haddii uu rabo inuu file uu isticmaalo ku jira serverka, wuxuu u baahan yahay horta same network inay yihiin. Dan kadib ayuu wuxuu isticmaali karaa filekaas oo serverka weydiisan karaa. Balse waxaa jiroo kale kelmad kale oo maqlaysido host. Meesha host ku maqasho waxaa laga wadaa device kasta oo ku xiran network. Marka wuxuu noqon karaa printer uu noqon karaa, qasab maaha work station markaa maqasho waa computer. Laakiin work station keliya network laguma isticmaalo. Waxaa dhici karta inuu yahay router kanu, waxaa dhici karta inuu yahay printer, waxaa dhici karta any device oo networka ku xiran ayaa waxaa la yiraahdaa host ayaa la yiraahdaa. Marka termkaasna waa aad maqle. Waxaan rabaa marka guud ahaan aniga adigu inaan isla fahanno waxyaalaha loo isticmaalo local area network ama waxyaalaha loo isticmaalo network oo localka ah. Waxaa jira marka terms kale oo maqlaysid, maadaama hadirtan aan ka hadalno device-yada localka loo isticmaalo sida serverka, work stationka iyo any host. Waxaa jira kale kelmado kale oo kugu soo laalaabanaya sida LAN oo loo soo gaabsada local area network, iyo MAN oo metropolitan area network loo soo gaabsaday, iyo WAN oo wide area network loo soo gaabsaday. Marka haddaad fiiriso, LAN-ku waa wax ku xadidan hal building. So network-ga yaalla hal building, network-ga gurigaaga oo kaloo yaalla waa LAN. Waxaa jiroo kale MAN. MAN marka waa wax alla wixii ku xadidan magaalo gudaheed. So network-gu hadduu yahay magaalo gudaheed, waxaa la yidhahdaa metropolitan area network. Waxaa kaloo jira wax aan ku xadidnayn hal building ama hal magaalo oo adduunka dhan ku faafsan, sida WAN-ka oo kale. Soo hadirtan adoo jooga kasoo qaado kale Ingiriiska kale adoo jooga, ayaa qof Soomaaliya oo jooga ayaad la xiriiri kartaa. Waxa kuu saamaxaya baa wixitaa waa WAN. WAN-ka adduunka ugu weynna waa internet-ka. Marka hadirtan dadku way isticmaalaan maalin kasta technology-dan WAN-ka ah, laakiin ma ay fahamsana exactly waxa ay tahay. Soo hadirtan haddaad maqasho WAN, waxa laga hadlaya waa internet-ka, sababtoo ah WAN internet-ku waa WAN-ka technology ahaan midka ugu weyn waay. Marka waxaa kaloo jira wax la yiraahdo endpoint iyo serveris. Marka qaab dhismeedka uu network iskugu xiran yahay waay, maadaama aan hadda kahor aan kasoo hadalnay hostiga, haddana aan kasoo hadalnay serveriska, waxaan u baahannahay qaab dhismeedka network oo iskugu xiran yahay logically, maahan physically soo iskugu xiran yahay. So network wuxuu iskugu xirnaan karaa waa server iyo client. So hadirtan haddaad fiiriso BC1 oo kale, hadirtan hadduu fadhiyo Maxamed kasoo qaado kale, qof Maxamed la yiraahdo oo rabo inuu ka bedelo database-kan wax, wuxuu samayn karaa inuu direct inta usoo dhex maro switch-ka oo server kusoo xirmo oo database-kan wax ka bedelo. Halkan qof kaloo Cali la yiraahdo oo fadhiya hadduu jiro, waxaa dhacaya in automatically oo u arko update-kaas oo Maxamed sameeyey. Marka waa very important inaad fahamsantahay qaab dhismeedka network-ga ayaa wuxuu yahay labo: mid waa server iyo client, midna waa beer to beer oo noo imaan doonta. Balse hadirtan waxaan rabaa inaan isla fahmo aniga adigu server iyo client-iga sida ay u shaqeeyaan. Marka waa hal network isleeyihiin oo waa local area network, waa wax isku meel yaalla. Serverku halkan buu yaalla. Haddii database-kan serverka ay ku jirto oo Maxamed halkan fadhiya waa iri, automatically halkan ayuu uga bedeli karaa. Qasab maahan serverka inuu kor yimaado. Cali oo halkan fadhiyana automatically ayuu arkayaa isbeddelka uu database-ka ku sameeyey Maxamed. Waxaa kaloo jira waa iri beer to beer. Beer to beer-ku marka waa kombiyuutar kasta iskula xiran yihiin switch-kii, laakiin kombiyuutar kasta faylashiisa iyo datadiisa waa u gooni. Soo hadda kasoo qaado kale, haddii uu qofu fadhiyo kasoo qaado kale BC4 oo kale, lase Maxamed haddana fadhiya aan dhahno, wuxuu rabaa inuu database-ka SQL-kan oo wax ka bedelo, ma uu samayn karo. Waa inuu physically oo u kor yimaadaa kombiyuutarkan BC2, dan kadib oo wax ka bedelaa. Marka asagoo meeshiisan fadhiya BC4, marnaba lagama yaabo inuu remotely wixii uga bedelo haddii aanan lala sheer gareynin. Marka haddii lala sheer gareeyo, automatically waxay noqonee server iyo client ay noqonee. Laakiin haddii laga hadlayo beer to beer, kombiyuutar kasta waa u gooni resourcega localka u ah. Marka hadirtan haddii username halkan ku yaallo oo BC-gan uu ku jiro,
يوزر نيم كاس مركا وحال جوجل كراه وكلي هو بي سي كان هذا سيرفر اهل لها وحال سمين كرا ميل كاست ان جوجل ما دام اكتيف دايركتري للاستعمال هذا قدر ولا بته او ان دايجرام كان يهر كل لابنه اكتيف دايركتري اي سيرفر كلو استعماله سو يوزر نيم كادر تنك سو قادو كلام محمد هذا تن يوزر نيم كيز هذا محمد هي بي سي 1 وجوجل كرا هذا انا اسلم محمد وبي سي 4 جوجل كرا هذا انا محمد واسلم بي سي 3 هذا انا بي سي 2 سيدو كرا لكن هذا استعماله هذا ان كغدبنا او بير تو بور هذا اهل له او بير تو بير بير تو بور ما بير تو بير واي ان او بي سي 4 او كوتشرو محمد يوزر نيم كا ما لو استعمال كرو ان بي سي 2 سبته هو ان انت اللي كوري ما ده هذا اليوزر نيم كي ديب لوو سميا marka resource kasta هو او غوني او local ayuu u yahay waxa kale oo jira marka kelmada oo soo laabanay oo maqli doontid oo la kala yiraahdo internet intranet iyo extranet waa very important in at kala fanta saddexdaas kelmado internet marka waa kelmadaas waa naqana waa wax lagu isticmaali karo adduunka dhan marka internet ka hadirta adduunka ka jira ayaan ka hadlayna markii la yiraahdo internet laakin internet waa resource u gooniya kambaniga oo waa local internet so kambaniga wuxuu sameysan kara knowledge base wax la yiraahdo knowledge base kaas marka dadka u shaqeeyo kaliya ayaa access garay karo banaanka laga ma soo access garay karo waxa kale oo jira extranet ka marka kasoo qaado kale laba kambani ayaa isla shaqeysa labadaas kambani marka xariir baa ka dhaxeeya laakin mid kasta wuxuu leeyahay an internet or resource u gooniyo local oo holeya hadoo rabo marka inuu la share gareeyo ama la wadaago kambaniga kale oo ay xiriir ka dhaxeeyo wuxuu sameynayaa inuu extranet connection ah banaanka looga soo sameeyo oo resource lagu isticmaalo marka network si sabab ayaa wuxuu ka kooban yahay waa internet extranet iyo intranet marka internet iyo intranet has ku qaldin internet ku waa public internetna waa private wax kambaniga u gooniyo waa externetna waa loo ogolaaday internetkii ayaa waxa loo ogolaaday in kambani kale oo ku soo xilmo ama qof kale oo ku soo xilmo sababtoo waxa dhici karta inuu qofkan isla kambaniga uu shaqeeyo laakiin guriga ka shaqeeyo waxa dhici karta isla kambaniga inuu ka shaqeeyo laakiin oo wadan kale joogo marka wuxuu sameeynaa inuu headquarterka inta ku soo xirmo oo externet ahaan inta ugu soo xirmo oo local uu isticmaalo internetka marka waxaan filayaa inay adigu si fiican inaan iskula fahanay concept-gaas.